xogayaa dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa ayaa waxa uu digniin u diray ganacsatada iska leh geerashada waaweyn ee ku yaala bartamaha magaalada Burco kuwaas oo ku furfura bakhaarada wajahada ay degan yihiin baabuurta xumaada iyo sidoo kale baabuurta iskaraabka ah. Fariintan ayuu xogayaha dowladda hoose degmada Burco u diray ganacsatada. shirkan jaraa'id xafiiska ay ku qabtay waxaan run ahaantii halkan baaq uga soo jeedinayna oo aan la socodsiinayna dhammaan dadka geerishlayda ah gaar ahaan kuwa suuqa eeda ama faras magaalaha Burco ama dadku sida qaarba u isticmaalaan siiroogi weynaa ee sida u soo wareegsanaa xudunta magaalada Burco gaadiidka geerishka iyo leyda ku haysta kuwa furfurlayaasha ah kuwa qaboojiyaasha talaagadaha dhigaya dhammaantoodba waxaan u sheegaynaa la socodsiinaa muwaadiniinta reer Burco inta haddii ilaahay ka hadhay bisha January kowdeeda oo muddo bil iyo dhowr casho ah inay kaga guuraan faras magaalaha xudunta magaalada ee ay degan yihiin ee gaadiidka geerishlayda ah ee iskaraabka iibiyaasha ah ee talaagadleyda qaboojiyaasha ah dhammaantood muwaadiniinta waxaan u sheegaynaa muddada aanu u sheegnay inay kaga guuraan meeshu waxa weeye xuduntii magaalada waa faras magaalihii magaalada waa bilicdii magaalada geerish iyo bilicdii magaaladuna isma qabanayso wadada soo wareegtaana waa egas Burco waa qadiimkii magaalada Burco marka muwaadiniinta waxaanu leenahay maadaama Burco ay tahay xuduntii magaalada ay tahay caasimadii labaad ee dalka doonahay maamulkii degmada waxaan nagu waajibaa inaanu ka shaqeyno bilicdeeda iyo horumarkeeda. xogayaa dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo hadalkiisa sii wata waxa kale uu fariin u diray ganacsatada iska leh iyo sidoo kale kuwa ay u san yihiin guryaha istoodhada u ah bakhaarada ee ku soo jeeda wadooyinka halbowlaha ee magaalada Burco. waxa uu sheegay inay tallaabo sharciya ka qaadi doonaan ganacsatada bakhaarada iska xidhan iska leh ee ku soo jeeda wadooyinka. waxa uu sheegay sanadka cusub laga bilaabo inaanu jiri doonin guri bakhaar oo ku soo jeeda wadada oo iska xidhan isla markaana store waa bakhaar. waan insha Allah taala way noogu jirtaa qorshaha sanadka cusub ma jecel inaan ka hor dhaco waa kamitaad xabiibo weydiisay waxa kale oo kamid oo noogu jira qorshaha inaan ku xigsiino marka gaadiidkan isticmaalahan geerishada baabuurta aan ka rarno meesha istabka labaad iyaga iyo sandaqadaha magaalada laftooda halka goobta lafteeda waa ka rarayna oo iyada halka imika laga rarayo aan u sheegino gaadiidleyda nimanka geerishlayaasha wax xalaaliyo wixii sandaqad iyaduna ku soo xeeran iyana waa ka rarayna dadka intay bakhaarada ku xiga kareystaan ee magaalada caynteedii isha ku dhacaysa iska xidhan horena waan uga dignay iyagana sanadka cusub insha Allah taala qorshaha way noogu jirtaa meherad aan furnayn oo shaqaynin oo caynta magaalada ku taala faras magaalaha ka muuqanaysa ma qaadanayno mana yeelana hadda Cabdi Qani Baafo telefishinka caalamiga Star TV magaalada Burco.